wakaaladda biyaha burco ayaa maanta soo bandhigtay agab kala duwan oo ay soo iibsatay wakaaladdu, iyo xadhigga jarka ceel biyood cusub iyo sidoo kale dhagax dhiga laba ceel oo cusub, kuwaasi oo wax badan ka tari doona biyo ballaadhinta ay wakaaladdu ka wado gudaha magaalada burco. Soo bandhigista agabkani waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha burco maamulka gobolka Togdheer ka degmada, iyo sidoo kale shaqaalaha wakaaladdaasi. Ugu horreyn, maareeyaha wakaaladda biyaha burco Sakariye Cabdiraxmaan, maareeya ku-xigeenka wakaaladdaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland ayaa ku dheeraaday muhiimadda agabkani iyo sidoo kale ceelashani ay u leeyihiin biyo ballaadhinta magaalada, iyagoo u mahadnaqay Baanka Dhexe Somaliland oo isagu maalgeliyay agabkani iyo sidoo kale ceelashan cusub. Waxaynu kala wareegeynaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland agab dhowr iyo afartan shay iskugu jira: gaadiid leh, mishiino leh, beeb leh. Marka hore ugu mahadnaqayaa wada shaqaynta baanka uu noo maalgeliyey agabkaas iyo mishiinadaas annagoo baahi weyn u qabna. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Cali oo runtii intuu joogay uu nala qabtay shaqo wanaagsan. Intan waxaa dheer, aynu tegaynaa ceelkii labaatanaad oo wakaaladdu qodatay, oo markii koowaad ee ceel wakaaladdu iyadu qodato wuxuu noqday ceel biyo macaan. ceelasha burca ku yaalla ee ay wakaaladdu leedahay oo isagu nambarkiisa ka noqonaya kii labaatanaad 19 ee laba ceel unba ka biyo macaan, waa alxamdulilah, waa mahad. Runtii maalgelintan Baanka Dhexe uu sameeyey wakaaladda biyaha waxay ka timid siyaasaddeenna ah muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland cashuurta laga qaado in dib loogu celiyo. Maaha tii u horreysay, mana noqonaysa tii u dambeysay. Baanka Dhexe wuxuu u taagan yahay kobcinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baahisaarka baahiyaha kala duwan ee bulshadeennu qabto. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Nafaqo, maayar ku-xigeenka degmada Burco, iyo qaar ka mid a shacabka xaafadda Oktoobar oo laga hirgeliyey ceel biyoodkan cusub oo ay dhistay wakaaladda biyaha Burco, ayaa u mahadnaqay wakaaladda biyaha Burco dadaalka ay ugu jirto soo saarista biyo macaan. Waxaanu leenahay dee maasha allah tabaarakallah, waa idinka mahad celinaynaa. Biyahaasina waxa weeyaan waxay noqon doonaa biyaha anfaca magaalada oo dhan Burco. Annaguna waxaanu leenahay haddii abaaqa iyagii shacabnimo tixgeliseen, dee waa sidii dowladiiyo tallaabadeedii ay bulshada kula shaqayn jirtay weeyaane, waanu idiin mahad celinaynaa. Maareeyaha ugu hambalyeynaya iyo baanka maalgashiga imika isagana aynu ka nimi dhex maray iyo qalabka faa'iidada gobolka iyo degmadaba u ah ay u soo kordhiyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay gobolka Togdheer. Maanta annaga waxaa bayradda koowaad noo ahaa biyaha, maadaama aanu maxay ahaateenay dhib badan iyo runtii iyo abaar badan oo ballaaran runtii ay mar walba ay soo wajahdo gobolka. Wakaaladda biyahana sidaa wanaagsan ay deenbixiyaha u tahayna aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa maanta noo farxada wasiir iyo gudoomiye inaan halkan goobtan aynu joogno oo hawdka burcaa in aan loo dhagax ligtaan laba ceel laba riig. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale adeegyadan cusub ay soo kordhisay wakaaladdu. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa bangiga oo gudoomiyihii nala joogo Central Bank ee Jamhuuriyadda Somaliland oo boolisiga siyaasaddan beryahanba ku shaqeynayay in hay-adaha dowladda la maalgeliyo iyaguna ay iska bixiyaan deymanka. Qalabkan faraha badan leh halkan yaalla waxaa ku jira isna qalab kale oo wasaaraddu u keentay oo mashiin cusub baa halkan yaalla oo 75 KVA. Waa wakaaladda aada u ballaadhan runtii oo magaalada dee labaad dalka ugu ballaadhan biyaha siisa. Waxaanaan idiin sheegayaa wakaaladuhu iyo nidaamka dowladduba uu korayaa 22 March baydu markaynu dhagax dhignay ceelka 15 cashuur ku dhammaaday. Kambanigii inoo dhisay waynala joogaa. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.